calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furud daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada talaada ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha hawiye gaar ahaan odayaasha dhaqanka hawiye oo kacay isla markaasina sheegay in loo dulqaadan karin madaxweyne farmaajo waxyaabaha uu wado isla markaasina maanta shir degdeg ah isugu yimaaday kadib markii maalin hore shir oo u diiday madaxweyne farmaajo hase ahaatee shirkani ayay ku iclaamiyeen inay maamul gooni ah u dhisi doonaan gobolka banaadir waa marka hore sidoo kale farmaajana uusan doorashada dalka boobi karin odayaasha dhaqanka beelweynta hawiye oo iminka oo hurdada ka kacay shirweyne wadatashi beelaha hawiye ayaa maanta ka furmay magaalada muqdisho iyadoo ka qayb galeen odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada muqdisho shirkani ayaa horey loo sheegay in la diiday qabsoomadiisa filla soomaaliya soo istaagtay balse dib u dhac hal maalin ahay kadib wuxuu qabsoomay maanta waxaana furitaanka shirkaasi si adag dowladda dhexe ula hadlay maxamed xasan xaad nabadoonka caanka isla markaasina aan marnaba gambanin hase ahaatee xirgaha ayay soo goosteen odayaashii maalmahan loo diidayay inay shir qabsadaan nabadoon xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelweynta hawiye ayaa sheegay in dalka ay ka jirto xaalad adag isla markaasina madaxweyne farmaajo uu doonayo inuu qabto doorasho uu rabo inuu ku shubto asiga keligiis wuxuuna ugu baaqay inuu sameeyo wixii loo sameeyey isla markaasina uu marnaba wax boobi karin madaxweyne farmaajo waxaan ka rabnaa inuu qabto doorasho xalaal ahi waa in laga heshiiyo doorashada xalaal noqoto wadar la isla ogol yahay ah haddii intaasi la waayo wixii ka yimaada madaxweyne farmaajo isagaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda ama dusha saaranaya wixii ka yimaada oo dhibaato ahna madaxweyne farmaajo ayaa loo haystaa ayuu yidhi maxamed xasan xaad isla markaasina hanjabaad toos ahi u diray madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee meeshaasi waxaa ka muuqato odayaasha beelweynta hawiye haddii madaxweyne farmaajo uu boobo doorashada wixii ka yimaada halkaasi madaxweyne farmaajo si toose loo qabsanayo dhanka kale xaad wuxuu sheegay inay sameynayaan guddi soo dhisaya maamul uu leeyahay gobolka banaadir isla markaasina aysan aqbalin hadda wixii ka dambeeya in cidda maamulaysa gobolka aan wareegto madaxweyne lagu magacaabin taas oo macnaheeda tahay filla soomaaliya in gobolka banaadir ay mar kale soo magacaabin hase ahaatee dadka reer muqdisho ay si toos usoo magacowdaan lagana faramaroojiyo madaxweyne farmaajo ama filla soomaaliya nabadoonka wuxuu sheegay in shirkani guddi maamul u dhisa banaadir lagu dhisi doono isla markaasina aysan banaadir sidaan ku sii shaqayn karin ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee odayaasha maanta ayay si weyn u shirayaan isla markaasina wixii ka soo baxo hanjabaad ah dib ayaad ka daawanaysaan calansida media beelweynta hawiye oo iminka xanaaqday isla markaasina xirgaha soo goosatay boorkana iska jafaysa inay isku dulqaado qaswade madaxweyne farmaajo dhinaca kale jadwalka doorashada oo fashil ku dhow markii labaad iyo fadeexad culus oo kusoo socoto doorashooyinka qaranka waxaa weli muran xooggan iyo isjiijiid uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka ee 2021 iyadoo oo mar labaad uu fashil ku dhow yahay jadwalkii ay horey u soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka maanta oo ay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo sanadka 2021 ayaa waxaa la filayay in la qabto codsiyada musharaxiinta u taagan golaha aqalka sare sida ku cad jadwalka doorashooyinka oo sidoo kale 29-kii bishii lasoo dhaafay uu isbeddel ballaaran iyo dib u dhac weyn ku yimid sidoo kale waxaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa loogu dalbaday inay soo gudbiyaan liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare ee soomaaliya doorashada aqalka sare ayaa ugu dambeyn loo asteeyey inay dhacdo 7-da bisha ilaa 14-ka Janaayo ee bishaani balse weli uma muuqato in la qaban karo maadaama ay ka harsan tahay oo keliya 2 cisho isla markaasina aan la diiwaangelin musharaxiinta u taagan xubnaha aqalka sare haba yaraatee 2 qof xataa lama diiwaangelinin dhinaca kale filla soomaaliya ayaa wada qorshe lagu dedejinayo qabsoomidda doorashooyinka si loo dhaqangeliyo jadwalka ka soo baxay guddiga weli lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka waxaana haatan gudaha magaalada muqdisho ku sugan madaxweynayaasha koonfur galbeed iyo galmudug oo taageersan dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee waxaa weli halkeedii ah cabashada ay musharaxiinta mucaaradka ka muujinayaan hanaanka doorashooyinka iyo guddiyada ka shaqaynaya intaba haddii madaxweyne farmaajo uu doorashada boobo waxaa la arki doonaa dhowr madaxweyne ayagana lagu dooran doono magaalada muqdisho dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo muqdisho kula kulmay james iswam madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa maanta gudaha magaalada muqdisho kula kulmay danjiraha qaramada midoobe u qaabilsan somaliya ambassador james iswam kulankaana uu qaatay saacado badan ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka qoorqoor iyo james ayaa si gaar ah diiradda u saaray sida sidaalada loogu jiro habsami u socodka arrimaha doorashooyinka iyo xalinta dabashooyinka ka jira
madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah sida dadaalada loogu jiro habsami u socodka arrimaha doorashooyinka qaranka iyo xalinta tabashooyinka heshiiska doorashooyinka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee galmudug qoorqoor oo garowe ka soo laabtay ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dowladda dhexe iyo musharaxiinta mucaaradka oo isku haya hannaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka oo mar kale dib uga sii dhacaya waqtigii loo asteeyey xaaladda dalka Soomaaliya ayaa iminka marayso washwash iyo madax adeega madaxweyne farmaajo oo dalka Soomaaliya god ku sii wado fadlan nala joog fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadeexad xooggan oo banaanka imaatay waa kuma musharaxa keliya ee mucaaradka ka tirsan oo loo ogolaaday inuu garoonka la soo galo hubkiisa iyo ilaaladiisa hase ahaatee halka qaar kale la diiday buuq siyaasadeed oo kale ayay dowladda Soomaaliya ka wajihi kartaa amarka lasoo saaray ee garoonka diyaaradaha Muqdisho aan hub iyo ilaalo lala geli karin isla markaasina fadeexad soo baxday ayaa ah qayre iyo farmaajo inay weli xiriir hoose ay leeyihiin hadalhayn xoog badan ayaa ka timid iyo falcelin dhowr ah amarkaasi oo madaxtooyada ay soo saartay si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka dalka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye baarlamaan ayaa loo ogol yahay in ilaala iyo hub ee garoonka gudihiisa la soo gali karaan calansida media ayaa ogaatay in musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha raadinaya ay taas u arkaan culays gaar ah oo iyaga lagu beegsanayo hase ahaatee warar ayaa sheegaya in xasan cali kheyre ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya loo ogolaaday ilaalo kooban oo gudaha garoonka uu la soo gali karo taas ayaana shaki buuxa ka abuuri karta in ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre uu weli gacan saar leeyahay filla soomaaliya islamarkaasina asiga keliya loo ogolaaday si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo maqaam sare dalka ku leh maadaama ay madaxweyneyaal soo noqdeen ayaa weli la ogeyn go'aanka ay ka qaadan karaan islamarkaasina weli maysan ka hadlin shaqsi ahaan hase ahaatee saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay si gooniya uga hadlaan arrintaasi si kastaba ha ahaatee xasan cali kheyre ayaa iminka weli khayaano xooggan ku dhex wada mucaaradka islamarkaasina weli waxa uu la leeyahay gacansaar xooggan filla soomaaliya dhinaca kale farmaajiyii lafta gareen oo ka wada hadlay in la bilaabo qabashada doorashada madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweyne farmaajiyii lafta gareen ayaa yeeshay wada hadal gaar ah oo saacado badan qaatay kuwaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo doorashada 2021-ka wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu kala hadlay hogaamiyaha koonfur galbeed sidii degdeg loo qaban lahaa doorashada aqalka sare si loo dhaqangeliyo jadwalka doorashada ee ka soo baxay guddiga weli lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka sidoo kale wararkan helayno ayaa intaasi ku sii daraya in kulamada uu ku soo biiri doono madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo la filayo inuu magaalada muqdisho soo gaaro wararka ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu dadaal ugu jiro sidii loo qaban lahaa doorashada aqalka sare si ay u dhaqan gasho jadwalka uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal koonfur galbeed ayaa qorshuhu yahay inay noqoto maamulka ugu horeeya ee bilaabo doorashada aqalka sare si loo dedejiyo doorashada oo uu weli muran ka taagan yahay si kastaba arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo weli halkiisii yahay khilaafka ka taagan doorashada oo ay walaac xooggan ka muujiyeen midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale qaramada midoobiya oo soo jeedisay in dib u heshiisiin culus laga sameeyo maamulka hirshabeelle kulamo gaargaar ah oo khadka internetka ay ku wada yeesheen ergega gaarka qaramada midoobiya ee soomaaliya james swam iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta soomaaliya mudane mukhtaar xuseen afrax iyo madaxweynaha hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaawe kulamadani ayaa looga hadlayay khilaafiyada ka taagan maamulka hirshabeelle iyo sidii wax looga qaban lahaa maadaama gobolka hiiraan ay ka jiraan xaalado ka dhan ahay madaxweynaha guudlaawe wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada ku aadan sidii loo horumarin lahaa xaaladda ammaanka iyo dib u heshiisiinta maamulka hirshabeelle iyo sidoo kale kulamadii uu la yeeshay waxgaradka hiiraan ergega gaarka qaramada midoobay waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay wadahadal dhammaan daneeyayaashu ay qayb ka noqdaan si loo helo dib u heshiisiin ka dhacda hirshabeelle isagoo intaasi ku sii daray in qaramada midoobay ay diyaar u tahay in ay taageero xooggan ay siiso sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa maamulka hirshabeelle si kastaba ha ahaatee gobolka hiiraan gaar ahaan beledweyne ayaa xaalad cakiran ay ka jirtaa islamarkaasina gebi ahaanba waxaa laga diiday inuu madaxweynaha ka soo dego shacab badan ayaa ku goodiya haddii uu ka soo dego halkaasi in ay si toos ula dagaalami doonaan calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid